وسي كوارتا دي و خا نتي كان المشكله ما لين هدي غريغي سي ما دو ما حق لا ايغو او ان جمال محمد حسن ان سو قاتو غريغي سي بو لي لكن ما حق كلا لا ايغو سياسه و خا ويه دولت دار الكلميه هي تي هورو كلميه لبدا كلميه اسبدلي و خا ويه دور كي ايغو اي لهاي او بمش كم مقال حقيقي دي الحياة هاي تي واحد البدش الآن الحياة هاي تي شمال دتكي بوين دتكي سيو ضيع بوين حلو سيو كردي بدن الحياة هاي تي ودا واحد شفت كسر صعدت حق بري أو عرقا بخسر صعدت فإذا بدن بيقول هذا دتك الحياة تي عرقا بقول كي بقى تضبط أنا سديت وحكي كأدي قتها بوصلصو waddadaas ina dib ay ku haysay dadka faa'iido badan soo korortay waddadaas nolol tahay cid kasta cid doonaysaa shan milyan buu keenay oo ku habliyay inay 100 kiiba 100 waxaan isleeyahay waxyaabo kale oo uu keenay dadka faa'iido dadka Soomaaliland ku noqon maayo qadoodi aan waxba la siinay shariicda lagama qayb geliyo waxbarasho ma haystaan caafimaad ma haystaan maxay ahayd soo arrimaha bulshada dhan ka maqan yihiin biyo nadiif ah ma haystaan waxa soo arkay sanadka ololihii markii aan tigay meela anigoo toddoba jir aan garanayo iyadoo biyo qaraar laga cabay ilaa hadda maanta la biyo qaraar laga cabay wadadku aan biyo nadiif ah iyo biyo la cabi karto aan haysan marka dadku de iska taag taagnaan maayeen haddaanay wax laga siinayn maxay ahayd miisaaniyadii iyo wixii dalka ku soo kordha intaasoo mashruucda yimid Soomaaliland waxay ahaytay mashruuc qura oo tagaama jira waxa keliya oo aan aad ugu mahadnaqayaa oo waxay ahaytay mararkii abaarihii wax yar ka gaaray guddidii abaaraha xaqiiqdii oo iyaduna aan la mid ahayn dalka intaasoo riig 220 riig baa dalka la keenay hal ceel lama geyn waxay ahaytay meelaha iminka ninkaasi wasiirka ah hal ceel lama geyn marka dadku iska taagtaagnaan maayaan nina soo buun soomaanayaan oo laanta de ku noqon maayaan rabadaani waxay ku noqonayaan wax qabasho iyo maxay ahaytay wax tar iyo maxay ahaytay in wax loo qabto iyo waxay xaq u leeyihiin inay helaan bay laan ku noqonayaan laakiin hadii dadka la yiraado afkana xabag iska saar an niyadan aniga iga aho ma suurta gelin gobolka Sanaan jooga nin baran saabo falay de yiraado nin farax la yiraado dalab la farag u haysta waxay la tahay daqoodan kulbiyo labadaas ay u dirtay inay ka celiya waxaan isleeyahay hudheelaha lagu dhistay dal la doonayo baa la geeyay meeshii loogu talagalay muu tegin waxna kama tegin mana helaaniin lagamana saarin miisaaniyadii dad baa loogu talagalay cayiman dal baa loogu talagalay cayiman maxay ahaytay wax laale iyo waxay ka helaaniin ma jiraan wax laale iyo waxay ahaytay la geeyaana ma jiraan oo ku saabsan mashruucaa tugarsadka ay jiraan waxa weeye markaa dee iminkana ma wax bal weyn u eegnaa waxa damo lagu qafto.